السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبش ملي كلن آد وبالعرم وهاي جن حسيت هذا مدحوينها يوجدية كردون إلو قندي كالمدا يو ديبوديسكا يو حبينتا يسكو ديبوشيتكا سوقا يعني جنعسي اي واهين اي لو قطبا بشيسين اي خابكي اي ندمكي لو هاو قلها اما لو ديارين لها هاو شيس بلارن اي بحد لي اي انو هورتالا اي عاوكا قبل سوماي قصري قمد حتو يدبل وحانا يدوكو سور دوين دونا ندحوينا هان قرنكا خاد الكيسي وحاكو حيق دونا قدوميها قديقا اي تاكولينتا هر قرن يو ماير كمجال دا وسنان قيبتا وقود ما يساقادن طولنا هذا الذي يقوم مهم سنا يوحي هالكافسي كدعي اما يعني ليسكوير اما ليسكوير درسدي انا دي سو كوبو وانا دي كو ريجيو مدحوينها اي قيبها كتن بيه وابيك ميري وكلها فضلا هدي انا قوصو دي سبسكراب كايلو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لا فرمات شو واحي صو عاي وايقا تعسيدي وابا ما هاطقي وحي صو عاي برايم مستركا برايم مسترك هو تعسيدي وهو ما هضقي برايم مسترك هو حكو داري يسوه وحن هاينا العاق لايدن صادري وبانك هادونكو بير هرو صادري وصواه هوريه إنه يحييه يسابقه وقها هل كان يالي العاق تاو وحن كود دالين لصادروه ما دوار يطيق وصوه وحن كور وحن صادرته ديك ديك سيدي وصو صارك الايام يوابطن وقوه رسان السوق واحيان وحكا قبلين ايه نينك ديدري نينك مرمي وحتى هذا جيب جذو واحد قال لي يا هوش أمور إسا سوق عقبتي ويكون ده علي ويصادره وحكم وحي ودري أنا قد ورد هذا دارنا هاي دول صار وحن قدرنا وحل مليان تكسر صادرنا وحكم هاتيه وحن آد ما هذا غيره قال عسادة مقدشو مركي بشري آد يا آد ما نشعب وين عم تسوق مخدنا يا سوالي ودق دقة يدري كم شيء يا ميري شو قام بس وما لوين أما حكس ما يهجو أما تكتيك هجو أما قلع فاجو أما قبر هجو هاين هذا يحبون هجو أما تبوتي هجو أما عرسان هجو أما درب هجو ملك استوى هجو بوصا صوب بطل هذا آدي آد من الله يدك قدور درانك ورالتنو موجسين يقول بك هكشين آدي آد من الله كما هنغ الله وارتن الله اسكوها نقول برا مالتن بطل عصا سا نورا حيني نقول من هر ورسو قلبتك تاني تحسن كدين يا waxay noo balana talabaasaynu qaadnay intaasay leegtahay ila aynu hubsano meel alla wax ka keenaba inaynu dhumeyno waxaynu qaban kareyno inaydan ka daalin oo shirkayno joogadood mid baan ku daraya waxaan ugu dhacay covid dawladda waxa iska rabtaagay afar oo baa iftaah waarun waa afar soo gula cag badan waashan gula cag badan waashan lagu calaayo qaan marka wax dhacaanba waa dhab لكن انت سوق غلاستا او هيركا كو خيتا جوجتو روح لخسارين او كو او لسكودر سوقه واي هايدي يقول اسكيرا وحنا ودعاء بارسي بيدامسكي شنتاس با وحدامي ذهب شيل تيرسون محمد السعيد اللهم صل على محمد عمر وحا كو سو بيلين لبا فاونديشن فارو ايو سهمي عمر وبهيغا حديثا انت لا ايغو مال ولا حديث ايغو قلا لو عييرو demana qulsa ah waxa ku soo kordhay aftiina ku soo kordhay mashallah rag badan oo dhexe oo deel lacag baaysa jira waa isxir saaraan oo iyaga iska furtaan oo marka wax dhacaan nin walaa qaybtaada intaada kor u qaado ku soo dar waan kuma hadlayaa shirkadaha waaweyne coffee iyo Vietnam iskoo ila hadda la wado iyo tan in haysto madax ka noqdeen iyo inagoo wadi doona ilaa marka gaarina hormad bay u ahaadeen kacsa kala ku deeto taana waa faray ganacsada inay xil saaraan waxaan shanta waa weeray aad iyo aad baan maamulka ma shacabiga Soomaaliland iyo odayaashina labada gudiyaasha hawshan galay waxaan aad u mahadnaqayaa ciidamada qaranka waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdeg ah sidii ciidan ugu arag jiray waana wax ciidan loo dhistay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad baad maatiin Allaahayna barakeeyo wasalaamu calaykum waxaan waa inoogu qabsoomo qasriga madaxdooyada kaaso caawa ganacsatadu ugu tala galeen inay ku yaboohaan taakulaynta iyo gurmadka
waxyeeladii soo gaadhay suuqa waheen ee caasimadda Hargeysa iyo ganacsatadii ku tabaalowday. Sida aad la socotaan, waxaa madaxweynaha qaranku uu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban 5 xubnood oo uu magacaabay gurmadka iyo taakulaynta suuqa waheen. Guddidaas oo ku dhaqaaqday hawshii madaxweynuhu u igmaday, waxaana u qabsoomay kow, waxaa guddidu ay sameeyeen guddiyo kale oo farsamo oo la shaqaysa sida guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa waheen oo guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan, guddida la taliyayaasha beesha caalamka oo ay ku jiraan diktoro aqoon dheeraada u leh la talinta oo uu hogaaminayo Muuse Jaama. Waxaa guddidu magacowday guddi ka shaqaysa xog ururin suuqa waheen oo ka kooban 24 xubnood oo ay ku midaysan yihiin dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee suuqa waheenka jiray. Guddidaas oo xogtii loo diray ay hadda gebagabo tahay, waxaanu dhisnay guddidan heer qaran oo aniga guddoomiye u ahay, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen xisaabiye iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaanu sameynaa koonnadii qaadaan ururinta oo aanu ka dhignay 2 qaybood: akoonnada guddida heer qaran ee deeqaha ka timaada xukuumadaha iyo international NGO-ga lagu ridi doono, iyo akoonnada guddida ganacsatada ee kaalmada suuqa waheen oo iyaduna akoonno gaar ah aanu sameynay. Waxaa guddida la taliyayaasha ee guddida farsamo ay gacanta ku hayaan xog ururintii rasmiga ahayd ee khasaaraha baaxadda leh ee ka dhacay suuqa waheen, iyadoo qiimeyn hordhacana aan hore u shaacinay khasaarahaas intuu la eg yahay. Waxaa guddidu diyaarisay 6 suuq oo kumeel gaar ah oo ay ku sii ganacsan doonaan ganacsatadii ka barakacday suuqa waheen inta dib loo dhisayo. Waxaa guddidu go'aamisay in suuqa dhammaantii la xidho, taasoo xidhitaankiisa aanu xilsaaray dowladda hoose isla markaana ay xidhay oo maanta ay gebagabo ahayd 2 waddo keliya laga reebay, mid laga soo galay mid laga baxo, iyadoo markii hore ilaa 12 waddo ay soo galayeen. Waxaa guddida soo gaadhay deeqo lacageed oo kala duwan. Deeqda lacageed waa 2 qaybood. Qayb waxa weeyaan waa guddida ganacsatadu deeqda ay ururisay, iyo guddida heer qaran akoonkeeda lacagti ku soo dhacday oo ah deeqihii ka yimi wadannada aynu saaxiibka nahay, iyadoo xukuumaddu iyadu markii ugu horreysay madaxweynuhu kaga dhawaaqay goobtii masiibadu ka dhacday khudbadiisii koowaad oo xukuumaddu ay bilowday, waxaa akoonka ay ku riday lacag gaaraysa 2,530,000 oo dollar. Waxaa kale oo iyaguna dhowaan ku dhici doonaa lacagyo kale oo ay soo wado xukuumaddu laamaheeda kala duwan oo iska soo ururiyeen, oo insha allahu tacaala sida aanu horu sheegnay ama u shaacinay wiigiiba hal mar aanu shaacin doono oo dadka usoo bandhigi doono wixii deeq ah
أوحويان إن السوق عارا أما هين السوق عاران تقها أي أوريان أقول إذا كان عصتاد أما ها عاتو تحكومة دو أي أوريسي كار كده أما يدو بحسي سي هفنان إيو أن كده أن أي إن شاء الله تعالى نشاع عندنا الآن كده وحنا السوق عاري لما مليون يسمى غني صدقكم أو حكومة دو كشبتاي حكومة جيبوتي واحد بحسي هل مليون أو دولار وأنا سو قاعدي وبنك أنا دحى أي سو مرسي وحكاية من كديارسي راشن قاعدي إلى لح بقول أكون أو دولار ويجونا أي أن سو ديارسي أو أي بنك سومالي أنا حقي سو مرنسو دولة الصومالية وحنا جسوا قاري لع قاري سهل مليون أيان جسوا قاري وحكله أو يدون إن سو قاري كم يتوه مليون يتدوب غلاكن أو آه كبكي ميزانية ده أو إن جح نبنيد إلى أبدا يكون إياه كم يلباتن كي وهذا إن سو قاري سلمر كانا مدحونا قرنكو سو قيمينة مرحلة ده عدد أيان جسوا وجهدي مصيبة السوق واهين وحو أمري اللي دوو ديق داس دي بصنوين تسوق واهين هو أكون كينا يكون عدل قد دو وحي هل كان كعدين سا ها هاتو قد دو هير قرن اما ها هاتو قد دو قنع ستدا إن آن لعقتا لو ري سوق واهين هل دولار أنجو أنو نجو بايرن قرش كام استعماله إننا هنا نجيب كا استعماله وحي أمدا نلوجو دي بينا سأمانة له أنو جودن دونه إلهنا وحن كبره سبحانه وتعالى إن هو نافذ ديو وحن علوس أن وحن هل كانوا جمعت غيام ذحونا قرنكا يوم ذحونا كحجينكا أو مركي حالات العذاري رنتي أن تلسك عيدنكا iyo gurmadkii dhamaan isagu la wareegay oo u soo faristay aan saliga dhaxe habeenkii oo dhana meesha taagnaa oo hagayay dabka baxtiintiisa aan waxaan kala halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan mar qura ka qayb qaadin aan maadaama ay laamaha kala duwan ee amniga oo dhan ay hoos yimaadaan ila dawladaha hoose ila ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka booliska aan iyo dhamaan ciidamada kala duwan waxaan kala si gaar ah isna ugu maartay ugu mahadnaqayna jananka aan waxa weeyaan ciidanka nabadgelyada dabdamiska oo ku sigtay dabka inuu runtii ku hurufaado isaga iyo ciidankiisi baasilka ahaa ee geesiyada ahaa ee waxa weeyaan habeen iyo maalin mar qura aan u soo jeeday arinta waxaan kala oo halkan uga mahadnaqayna shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan reer Hargeysa aan oo habeen iyo maalin u taagnaa dabka baxtiintiisa iyo taageerada aan mid maarta maadiya iyo mid macnaweeba ciidanka la barbar taagnaa gaar ahaan haweenka reer Soomaaliland oo si weyn uga muujiyay aan siday u garab taagan yihiin ciidanka oo isiyo isxil qaamay xataa ururinta inay la ururiyaan qashinka iyo inay la habeeyaan ciidanka waxay u baahan yihiin iyo inay afurka u diyaariyaan aan ay dawladdu soo bixisay aan waxa aan ilaaway oo inaan sheego ay tahay waxa gudidu amartay in suuqa la nadiifiyo isla markaana marka hore la xiro aan hawshaana waxa xilkeedi qaaday oo aanu hawsha u dirnay qarashkiina ugu dhiibnay aan maayirka magaalada aan waan u xiray suuqii alxamdulillaah ta'aala dhawaana waa la furayaa haddii la ka dhigo meelihii ugu dhowaa ee ino badbaaday suuqay inoo badbaaday runtii iyaguna xanibnaa oo nala xanibnaa oo nala baroorinayay aan yaani arintan iyagana waa loo furayaa waana ku mahadsan yihiin iyagoon u xiyaa xitoona lahayn in ay muhiimadda ciidanka ay gudanayaan iyo qarankuba ay u sabreen meheradoodu inay xidhnaayeen ilaahay baa mahadle
شعب اسكو كالسون او مدعا او ان مانتا سياسدين حتى حالدها مانتا تاغن ان ايا شعب كان او اها وعن قلوغا ما هدغينا تاليادها دبدا او يغونا سوين سوح القامي نلانا سوح جيري سلامر كان آن كنري وحي قارانا اياد الرسان اذنك او وحاويا لك هاشتانيا سفاردينا وان اد كسو شبطان aan akawnada warbixinta gudiga heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa waheen waxaan u deynayaa gudoomiyaha gudiga wasiirka diinta iyo waqafta waxaan sidoo doonayaa inaan dhowr kalmadood ku dhaag ganacsatada wad ogtihiino la idinka warrami maayo jimcaha jimcihiisi habeenimadkii wixii nagu dhacay iyo masiibadii nagu habsatay marka waxba ku fogaan maayo waqti idin kaga qaadi maayo meesha wixii ka dhacay waa wada joogteen waa habeenina xusnaan doono oo qof kasta oo inaga midana xusuustiisa insha allah ku nagaan doonta oo aynu wax ka baran doono waxaan isleeyahay masiibadani waa laynagu tijaabinayaa waxaa laynoogu tijaabinayaa midnimadeenna la eegaya bal inaynu nahay qaar maalmaha adag dhexdooda iska ilaawa wixii kale dhex yaala oo u midoobi karaya maalmaha adag inay ka baxaan waxaa la tijaabinayaa baan isiri deeqsinimadeenna waxaanan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa inaynu nahay qaaraan waxba la hadhin markay tan oo kale dhacdo oday adeer ahaayo caan ahaa allahw naxariiste oo aada ninu shaqo badan ahaa maal badanna lahaa ayaa halahay suuxu u lahaa maalmaha adag soomaalidu berigaa magun bay isku qabsan jirtay ay ku ficiltami jirtay marka halahay suuxu u lahaa waa maalintaan u shaqaysan jiray intuu dhigo waxaa la ysku haysto oo dhan ayuu odhan jiray waa maalintaan u shaqaysan jiray waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay maanta madaxweynahooda hortiisa madaxweyne ku-xigeenkooda hortiisa inay ka yidhaahdaan waa maalintan u shaqaysan jiray waxaan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa iskaalmaysigeena iyo inaynu nahay qaar marka qaar inaga inaga midi tan oo kale ku dhacdo inay kuwa kalena markaa u kacaan oo ay markaasi gacan qabtaan waxaa la tijaabinayaa baan isiri malaa inaynu nahay ummad markii ka dunto dib u dhisan karaya sidii ay dhaayirkiiba markaa aynu u dhisanay waxaana caawa adday aanu arkaynay deeqsinimadiina waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha allahu tacaala dib u dhisan doona halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan halkan fariin ka diro waa bil rabadaan maalmo adag baynu ku jirnaay oo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay waxaase jiray in maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato inay mid ahaato inay isgarabsato inay gamcaha isqabsato inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato kuwa aan caqligoodu ama siynu u fikirayn aan u fikirahayn waxaan leeyahay waa rabadaan dadkeennaa dhibaataysan nama mudna in laysku dulqabsado qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa maalmo wanaagsanna way iman doonaan ganacsatada halkan joogta ducada culimada iyo madaxda labaduba waa laba duco oo weyn waan idiin ducaynaynaa waxaan idinku ducaynaynaa maalka aad bixiseen mid kaloo ka fara badan in ilaahay subxaanahu watacaala meel kale idinka siiyo oo aydaan dareeminba inaad wax bixiseen fariinna ay u noqoto deeqsinimadiinu adduunka oo dhan iyo ummadaha geeska afrika ku nool gaar ahaan inaynu fariin u dirno fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale iskarabsada ilaahay idankii kuweena dhibtu gaadhina ilaahay baa laabaha loo siin doono maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doona inuu ilaahay marka horeba maalka siiyey ku kaloo badanna ilaahay siin doono innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay war maalmahani waa maalmihii laysgarabsan jiray laysbabar istaagi jiray hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya
إنه مدة اللي قد دايوي تشوش كي اللي قد دايوي نينك استعب أنتو قبل كريان وقبتوي شاب كي إنك عنت اللي قليوي إنه وحب الله لها ديوي إن مدى حوينها قرنك وهوشن هو قامينية إنه كوك عن سينو وي إنه نا وحبك لها ديوي طلدك لها ديوي أدونك لها ديوي دي من متك دنجة قالها أي هالكي نوسعونا ميلا هي نوسعونا كان إلهي بنو حباري من إلهي بنو ديننا إنه صوبينه ووددا ونعكسنا إنه هاينه ومضن مساكين تدبتوا قاعدة إنه جرجارينه إنه نولا جرجارو وأنا ذي ودعائنا يا